أنت maanta waxaan ka sheegayaa qodob ku saabsan baaq iyo digniin ku socota nin sarkaal oo ka soo jeeda beesha yaxye oo la yiraahdo Cali Afdheere. Waxaan baaq u dirayaa digniinka dambeysana loo dirayaa gaar ahaan beesha yaxye Cabdalle ay u dirasa anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda degmada Laascaanood ee beesha yaxye. waxaan u diraynaa digniinka madambeysa Cali Axmed Cilmi oo ku magac dheer Cali Afdheere. ninkaasi wuxuu joogaa oo ku sugan yahay tuulo Samakaab, Yogori, Gumeys, Oog intaa u dhexaysa, wuxuuna ka mid yahay ciidanka in cambaashe ee meesha ku haray. waana atooraha filimka ee labaad. ninkaas horaa loo qabtay, maalintii laga saaray in cambaashe magaalada ayaa la qabtay. wuxuu yimi odayaasha beesha cuqaasha ilaa garaadka waa la keenay, siduu u joogay haddana dib buu nooga baxsaday. ha ogaado maanta inaan yaxye iyo dhulbahanti toona badbaadinayn, cid kastana loo fasaxayo oo uu la mid yahay kuwa dhulbahanti ee baaqa laga keenay iyo digniinta.